guddida gacanta ku haysa wadada isku xidhaysay degmooyinka Laybaday iyo sidoo kale Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka warameen halka ay marayso dhismaha wadadaasi guddidani ayaa waxa ay qayb qayb bulshada reer Soomaaliland u tuseen marxaladii ay soo martay iyo sidoo kale jihada maba qaybta u hadhay dhameystirka wadadaasi waana halkaasii warbaahinta qaranka Soomaaliland kula hadlay gudoomiyaha guddida wadada Laybaday iyo Arabsiyo mudane Cumar oo Faarax iyo sidoo kale hogeyaha guud ee guddidaasi Daawud Axmed Fowlacade waxana ay bulshada ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan inta hadhay dhismahaasi aanu doonaynaa inaan halka kreeb ka soo duubno hawlihii intii kaamka aanu joognay aanu ka soo qabanay ee ay soo qabatay shaqada ugu weyn bulldozer-ta oo aanu soo qaadnay 8 bishii May halkana aanu soo dejinay 9kii isla shaqadana bilowday 12kii bishii May ilaa maantana shaqooyinka wada wakaaladda horumarinta wadooyinka waxay iyaguna lagu soo biireen 13kii May oo ay noo keeneen gruubkii ugu horeeyay ee nala shaqeeya 4 baabuur 4 iska rogo iyo xabad sheewala halkaas oo hal gaari uu naga noqday imika ay joogaan 3 gaari iyo sheewashi shaqada muddada aan wadnay waxa kale oo nagu soo biiray oo aan u tagnay maxamed aw siciid ilaahay khair badan siiyo shaqada aan ka soo qaadanay rugleedi waxaanu maanta maraynaa layerkii labaad inuu noo dhameystirmayo oo aanu qaybtan kore aanu taaganay 500 mitir inaanu dhameystirno labadii layer oo saaran waxay ag taagan howlwadeenadii shaqada halkan waxaa jooga maxamed aadan maxamed muuse aadan oo ah operatorka bahashaasi rugleeda la yiraahdo halkana waxay ag jooga injineerkayga kale ee griderta dariiqa shaqaajiyay cabdi cumar marka labada operatorba waxa weeyaan waa halbowlaha wadadan inteeda maanta waxay maraysaa wadadii gabagabo waxay u baahan tahay in aynu dhammaystirno oo aynu saarno laami oo aynu 3 kilomitir ama 2 kilomitir ama 1 kilomitirba wixii aynu helaynaaba maanta in uu noo fuulo ayaa wadadeennu ay ku socotaa bismillaahi raxmaan raxiim waxaynu joognaa saydkii 3aad saynu sheegnay oo aad iyo aad u ballaaran waad arkaysaan buldooserkii qiimaha badnaa ay odayaasha guddida wadada cadde ayna siiyeen maanshaa allah ilaa hadda 3 bilood bay ku dhowdahay 2 bilood iyo barhweyn shaqadeeda ay qabatayna waa lafdhabarta shaqooyinka oo dhan markaa guddida oo ugu horeeyo oday maxamuud qaalib ayaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa jazaahu llahu khayran iyo guddida dhammaanteedba wax yar baa noo harsano haddii wax yar noolagu sii darana waxaan oran lahaa firdows alacla inshaa allah waa idinka wadaa waa idinka qadayn doontaan inshaa allah